وكل واحد يدرس المقدس عاد لهم سنتين حارب جبل كجدو جدعان ويدقنت هاي مدوين كقدم به جبل كجدو عكجر إيش بدلوا وين ودن كمامل كيام نجا وكذا هاي سداد وين جبل كمرتي صورة وعكجر كلا قب قبنا حق الدموين كأي كلا حرحرنا وعاجز تغيب كملا جبل كإن معمولين معمول كهرة مدوة يقدم عطية أحمد مدوة جبلان qayb kamid ah gobolkana dawladda federaalka ah gaar ahaan koonfurta gobolka dawladda federaalka ayaa si gaar ah u maamulayshay Baardheere iyo Garbaharay iyo Boorrooba degmooyinka oo qoyiga qoyinkaas oo tagay ayaa maamulayay marka isbeddelka uu dhacay oo maamulkii muddadiisa ay dhamaatay Axmed Madoobe ay ku fashilmeen in ay soo dhisaan maamul isku raacsan yahayna gobolka dadkiisa iyo maamulkiisa ayaa tashay waxaan la sameeyay gobolka maamul mideysan oo uu hoggaaminayo barashaafka gobolka mudane Cismaan Nuur Haaji Macallimu iyo ku xigeenadiisa iyo qaybaha kale ee maamulka waxaa bilowday reform ama isbeddel lagu qaabeynayo maamulka gobolka degmooyinka waxaa la sameeyay maamulo cusub oo taabacsan maamulka gobolka isla markaasna la shaqeeyo dawladda federaalka iyo ciidamada qaranka Soomaaliya dhanka amniga isbeddel weyn ayaa ka dhacay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa la keenay xuduudaha gobolka Gedo gaar ahaan Itoobiya iyo Soomaaliya xuduudooda gaar ahaan ciidamada Gorgor iyo Harmaad iyo ciidan kale xoogga dalka Soomaaliyeed ayaguna waxay ku guuleysteen in ay amniga sugaan xuduudaha iyadoo adeegyada xuduudaha ay ka jireen qulqulatooyin xagga amniga oo kooxaha nabadiidka ah iyo argagixisada ay dhibaatooyin ka geysan jireen laakiin intii ciidamada amniga Soomaaliya ay gobolka qaybihiisa xuduudaha gacanta ku dhigeen waxaa yaraaday faldambiyeedyadii ka dhici jiray aaggaas gaar ahaan dilalkii qorsheysnaa iyo dhibaatadii shacabka ka soo gaari jirtay dowladaha dariska qaarkood oo lagu dhibaateyn jiray dadka shacabka qaarna laaluush looga qaadan jirnay qaarna lagu xeri jiray si sharci darro ah alxamdulilah hadda gobolka waxaanu intii hadda aan joognay aan dhisnay maamulada degmooyinka Luuq Doolow Arad Xaawo Baardheere Buur Dhuubo Garbaharay iyo deegaanada kale ee gobolka sida Yurkud iyo Geedweyne waxaanu hadda maanta usoo ambabaxnay dhanka Boqolgaras oo ah deegaan ka mid ah gobolka Gedo waxaana waqooyiga gobolka Gedo oo aanu muddo dowladdii Soomaaliya sidee u burburtay wax maamul oo booqday aysan jirin caawana halkaas ayaan ku sugannahay alxamdulillaah waxaanu maanta la soo dhaweysay aad iyo aad u qiimo badan qaybaha kala duwan ee bulshada Boqolgaras soo dhaweyn kadib waxaan la kulannay bulshada rayidka qaybeeda kala duwan sida odayaasha dhaqanka oqaasha culimada iyo maamulka intaba ayna warbixin xaaladda guud ee deegaankaas warbixin dheer kadib waxaan ku qanacnay deegaankan inuu yahay deegaan nabada oo muddadii burburka Soomaaliya ee ka jirtay intii ururada argagixisada ay soo koreenba wax amni darro aysan ka dhicin dadkiisana isku tashteen amni ahaan waxaarna ciidamada qaranka ee halkaas ku sugan maadaama ay nala socdaan saraakiisha amniga oo taliyaha xasilinta gobolka wakaalka oo ka hogaaminayo iyo taliyaha qaybta booliska gobolka mudane daashaan la dhahay Cabdiqaadir Biixi in aan qaadayno ciidanka halkan ka jiro booliska iyo militariga ee nabadsugida intaba kadib aan diiwaangelino si loo geliyo database-ka dowladda isla markaasna ay xuquuqdoodii u helaan waxaan kaloo rabnaa iskuulladii iyo garoomadii iyo goobihii bulshada adeegyadeeda sida biyaha iyo caafimaadka caafimaadka inaan warbixin ka diyaarino waayahay afayan waan ku gartay marka maamulka gobolka Gedo dhowaan ayaa la magacaabay oo dowladda federaalku toos u hoostagaa marka waxaa la idinku eedeynayaa in qalqal amni ay ka wadaan degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo dadku cabsi badan ay muujinayaan oo laba ciidan iska soo horjeeda gobolku ay ku sugan yihiin gobolka Gedo qalqal amni iyo dhibaato uu ka soo daalay maamulkan gobolkana xasilooni uguma horeyn gobolka Gedo degmooyinkiisa degmo ka amar qaadatana ma jirin ciidan ka amar qaadatana ma jirin gobolkan oo nin walba nin kale xabadda ugu jirta ayuu maamulkan xilka la wareegay xasiloonina maalinkaas ugu horeysay barbagaandaha iyo dacayaadka ee raqiiska ee faafinayaan qolyaha nabadiidka iyo dadka ku fashilmay siyaasadda ee danayn siyaasadda ayaa taas turjumay mar walba midiyaha beento marya laakiin xaqiiqada jirta waxaa weeye dadka gobolka Gedo soddonkii sano ee dalka uu burbursanaa waa markay ugu nasiib badnaayeen ee heleen maamul mideeya
degmo walbana tagi karo oo access u leh inuu tago kormeero shaqo ka qabto weligeedna kama dhicin gobolka Gedo. Marka wararkaasi waa been, ciidan is horfadhiyeena ma jiro, ciidan aan ahayn ciidanka xoogga dalka oo gobolka Gedo ku suganna waxa ka jiro. Goobo al-shabaab ay ku sugan yihiin sida ceel cadde iyo qaybo ka mid ah qaybaha dhexe ee gobolka, laakiin ma jiro ciidan kale ee aan shabaab ahayn ee gobolka Gedo ku sugan. Waxaa jira canaasiir kuwii dhigmiirasada ah ee Axmed Madoobe ee gobolkani qarbuday dhibaatadana ka geystay. Kadib markii kuwaasi dadka laga qabtayna waxay ku qaxeen oo hadda barakacayaal ay ku yihiin gudaha Kenya, gaar ahaan meel la yiraahdo Banyuley oo ka mid ah xuduudda dalka Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan magaalada Mandera, countiga Mandera. Marka ma jiro ciidan oo isor fadhiya walaal, waa been waas. Oo waayahay marka maamulka gobolka Gedo waa idinkii maamulka afkiisa ay ula hadlaysaa, waa fayeenkii aad u tahay imase degmo oo gobolka ka tirsan oo gacantiina ka maqan oo Jubbaland oo Axmed Madoobe hoostaga. Marka Axmed Madoobe hadda degmo toos u hoostagto oo gobolka Gedo aad ma jirto. Gobolkan wuxuu ka kooban yahay ilaa 8 degmo. Degmooyinka gobolka Gedo waxaan ka ahay degmada Ceelwaaq oo dhowaan aan u soconno, gacanta maamulka gobolka Gedo oo hormuud ku yahay gudoomiyaha gobolka mudane Cusmaan Nuur Xaaji Macallimu ayay ku jiraan. Ciidamada xoogga dalka ayaana ka dhaqdhaqaaqo amnigana sugo. Degmadaasi Ceelwaaqna isbuuc aan soo socda insha allahu waan u soconnaa. Waxaana hadda la diyaarinayaa qaadkii aan ugu tagi lahayn airport halkaas laga sameeyo, wax yar ay ka dhinayeen dhismihiisa ayaa la dhamaystirayaa. Ciidamada xoogga dalka halkaas joogana xiriir ayaa nala sameynay, way diyaar garoobeen. Odayaashii ugaasyadii iyo cooqaashii halkaas ku sugnaa iyo qaybihii kala duwanaa ee dadkii waxgaradka ahaa iyo maamulkina waanu la xiriirnay. Waxaan rabnaa inaan halkaas tagno si nabad ahna aan maamul ugu soo dhisnay insha allah. Waaga maqan ma jiraan. Waaya waxaad ii sheegtaa Ceelwaaq aad u socotaan, haddii aad tagtaan oo ciidankii meesha joogay aad dagaalantaan, labada ciidan waa labaduba waa dowlada markay mas-uuliyadda qaadaya. Waa dagaal Ceelwaaq ma dhacayaan taliyaasha ciidamada xoogga dalka halkaas ku sugan, gaar ahaan taliyaha ciidanka Ceelwaaq Colonel Garaar waa nin ka amar qaata dowladda federaalka. Asaga ayaan halkaas ku diyaarsan. Sidoo kale waxaan wadahadal la sameynay General Abbas ninka la yiraahdo ee halkaas ku sugan, isna sidoo kale wuxuu ballan qaaday inuu soo dhaweynayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maamulkana waan la hadalnay, ugaasyada beelaha kala duwan ee halkaas dega waan la hadalnay iyagana. Wax dhibaato ah kama dhacayaan, anaguna ma rabno casrad iyo fawdo iyo qas. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna lagama yaabo ma rabo inay isdagaalaan. Waan u tegaynaa halkaas ciidan Axmed Madoobe uu leeyahy oo ka amar qaatana ma joogaan. Waaya afayeen marka gobolka Gedo in saddexda gobol ee Jubbaland uu ka mid yahay, miyaa shaka ku jira? Gobolka Gedo waa Jubbaland. Jubba markaad maqasho webiga la yiraahdo oo lagu magacaabay Jubbaland wuxuu ka bilowdaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow eriyadeeda. Waay webiga ka sokow, laakiin webiga ka sokow magaca Jubba markaan ka soo tagno afayeen. Aan isla socono marka Jubbaland inaan nahay marna uma diidan Jubbaland badna aad iyo aad. Marka Jubbaland haddii tihiin, marka maxaa diidaya in saddexda gobol aad ka mid noqotaan oo Jubbaland aad ahaataan wasiirkii arrimaha gudaha ee Jubbaland uu gudoomiyaha gobolka uu soo magacaabo, ku xigeenkiisa uu soo magacaabo? Marka maxaa diidaya, marka maxaa kala qubnaanta keenaya in oo gobol Jubbaland ka mid ah dowladda federaalku toos u hoostaga? Marka maxaa keenaya Jubbaland sidaad ogtahayba waa saddex gobol, hal gobol gacanta shabaab ayuu ku jiraa. Waa gobolka Jubbada dhexe, degmooyinkiisa guud ahaan waxay ku jiraan gacanta xarakada shabaab. Gobolka Jubbada hoosena waa shan degmo. Laba degmo waxaan ka ahayn waxaa haysta al-shabaab. Labada degmo ee kala ah Kismaayo Asmadow ayaa Axmed Madoobe gacanta ugu jiray oo maamulka waqtigiisu dhamaaday halkaas joogo. Annaguna waxaan gacanta ku haynaa 8 degmo. Marka majority leaders minority wey annagaa hogaaminayno roolka Jubbaland lagu dhisay Jubbaland cusub, maamulkeeda sistemkeeda lagu samayn doono. Inta gobasha Jubbaland aan ka dhigaynana Axmed Madoobe waqtigiisa wuxuu ku ekaa bisha Agoosto 2019. Marka muddoxileedkii maadaama Axmed uu ka dhamaaday, waxa la diiday Jubbaland maana waa Axmed. Axmedna waqtigiisa waa dhamaaday, laakiin institutionskii iyo hay-adihii dawliga ahaa ee wasaaradihii iyo xukuumad Axmed badasho laga helayo way sii shaqaynayaan. Waaya marka haddii Axmed Madoobe la diidan yahay, soo meeshu odayaal ma joogaan oo beeluhu soo ugaasyo ma lahan, arrinta soo wadahadal laguma dhammayn kara, marka maxaa keenaya in gobolku gaar u baxo? Marka waxaanu isku daynaa dhowr jeer inaan xiriir la sameyno dadkana la mideeyo, wax la wada leeyahay iyo tala la midaysan yahayna wax lagu dhisto. Laakiin Axmed Madoobe odayaashii iyo dadkii aan u dirnay wuxuu ku yidhi saddex nin ii keena mid aan kala baxo, taasna wax lagu dhista maaha. Maamul dhisidna lama yiraahdo, baarlamaan samaynna lama yiraahdo. Taa iyada ay odayaashii kasoo caroodeen
amaantoodna goboladooday kala aadeen xataa asaga kuwa ku heebta ayaa muqdisho jooga oo diidan maamulkiisa iyo sistamka qaabku wax ku dhisay. Marka axmed hadda maamul gacanta kuma haya, waa nin qowleysata xoog ku joogo afmadow iyo kismaayo, annaguna waxaa maamul sharci ah oo sistam ah oo nidaam ah. Inta laga helay maamul Jubbaland oo loo dan yahay aan dadkanaga iyo ayadooda oga talinaynaa gobolka Gedo, annagoo nidaamka federaalka waafaqayno iyo dastuurka. Way dastuurkii nidaamka federaalka dalku waa federaal, nidaamka hadda dowladdu ay ku shaqeyso waa federaal, maamul goboleedyada dalka ka jira goboladu way u kala qaybsan yihiin. Haddii gobolka Gedo oo Jubbaland ka mid ahaa oo hadda mas-uuliyiintiisu ay ka goosteen, sidee buu ku shaqeynayaa marka? Adeer axmed madow ma ahan Jubbaland, Jubbaland aanu isla socono. Jubbaland waa dhulkii iyo dadkii iyo deegaankii, intaba annagu waan nahay loogadii Jubbaland, calankii Jubbaland, sistamka Jubbaland ma ku shaqeynna. Laakiin axmed nooma aha madax, taas aanu kuu sheegaynaa. Waayo waqtigiisu wuu dhahay, adduunku waxaa ka jiro wax la yidhaahdo taam uu qofku ku shaqeeyo ama mudaxileed. Mudaxileedkiisa ninkaas wuu dhahay, si sharci daruu ku maamulayaa Jubbaland. Hadda qaybta asaga uu joogo oo ah Axmedow iyo Kismaayo, Jubbaland kale uu xukumana ma jirto axmed. Haddii uu Jubbaland xukuma, ha yimaado Garbahaarey, ha yimaado Goolow, ha yimaado Balad Xaawo, ciidankiisa ha ka shaqeeyaan. Markaasaanu ninkaas dhihi karnaa uu ka shaqeeyaa oo Jubbaland uu maamula. Ninkaas waa nin gooni goosad ah, dowladdii federaalka iyo sistamkii iyo caalamkii ka amar diiday. Waxaana insha allahu rajaynaynaa dhowaan in aanu gaari doono bu'aale oo hadda aanu kusii siqayna insha allahu ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada ay garabsanayaan ee saaxiibada caalamka ah. Waxaanu qaban doonaa go'aal halkaasaana maamul ugu dhisi doona insha allah. Waxaan dhigaynaa gobol dib u heshiisanad Garbahaarey, taasaana isugu keenaynaa dhammaan waxgaradka reer Jubbaland beel walba ay kasoo joogaan. Jubbaland ma aha beel iyo qof keliya ma. Way afayaana marka gobolka Gedo aad afayaan u tahay, waxaad ii sheegtay in bu'aal aad u sii socotaan, bu'aalana gobolka Gedo kama tirsana. Marka ma idinka Jubbaland gaar maad noqoteen oo laba Jubbaland may noqota? Jubbalanta anagu aanu nahay sharciga ah majority-ga ayaa mataqaana ay kusii siqaysa halkaas qaban doonto xukuumadda federaalka aana la shaqaynaysa ee taabacsan dastuurka iyo sharciga. Ninka sharci darada amaba doonaya in la qabto waa tii habeen hore ninkii asaga la heshiiyey ee Sheekh Daahir uu lahaa bu'aala dowladda ma tagi karto. Taas macnaheedu waxaa weeye shabaab hahaysto, maadaama axmed iyo shabaab ay shirka ku yihiin wax badan, nin u jooda ma ahan inuu bu'aalo xoreeyo. 8 sano ayuuna hadda joogay, mar horeuna xorayn lahaa duu xoreynaya. Annagu maadaama aan reer Jubbaland nahay, waajibaad ayaa naga saaran caasimadda Jubbaland inaan xoreyno, waana xoreynaynaa. Axmedna magan ogamanayn inaan xoreyno caasimadda Jubbaland. Way waxaad ii sheegtay in caasimadda Jubbaland aad xoreynaysaan, tusaale Kismaayo oo kale, Baardheere, Garbahaarey, degmooyinka oo dhan awal ayaa xoreeya. Marka hadda inaad waxaad usii socotaan in axmed madow meerihi uu joogay aad tagtaan deegaanada aad joogtaana, soo isaga ma xoreyn? Axmed madow ma xoreynin gobolka Gedo, hal degmo oo ka mid ah. Waxaa horeysa weyba ka horeysaba intaan maamulkiisa imaanin ayaa gobolka Gedo dhan la xoreeyey. Waxaana xoreeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligii Sheekh Shariif lasoo dhisay iyo ciidamadii ku meelgaarka oo ka horeeyey, kuwaas ayaa xoreeyey. Hal degmo oo ka mid ah axmed madow uu xoreeyey ma jirto. Yaa hogaaminaya marka? Yaa hogaaminaya howlgallada deegaanada lagu xoreeyey? Ciidamada xoogga dalka ayaa xoreeyey gobolka Gedo iyo ciidamada AMISOM ee axmed madowba degmo annagu noo xoreeyey ma jirto. Waayahay marka tuulooyinka asaga hoos joogay oo Kismaayo agteed ahaa wuu xoreyn lahay axmed, qaarkan guuli buu kaa filaya, wuxuu annaga noo xoreynayn ayda axmed madoobe. Waaya hadda marka halkaad u socotaan jadwalkiina oo idinka hawshiin ugu soo horeysa aad qaban doontaan maxay tahay? Waxaa weeye annaga hawshiinada ugu horeysa aan qabanayno maadaama gobolkii Gedo hadda aan soo afmeernay maamuladii aan usoo dhisnay in aan odayaasha dhaqanka iyo beelaha kala duwan ee gobolkan iyo beelaha kale ee Jubbaland dhammaan aanu ku casuuno xarunta gobolka Gedo ee Garbahaarey, halkaas la isugu yimaado, laga tashto aayaha Jubbaland, lagu heshiiyo loona jihaysto qaabkii dastuur midaysan oo sharci ah loo dhigo oo waafaqsan dastuurka federaalka Soomaaliya loo samaysan lahaa. Beeluhuna ay mataqaanaa ay u noqon lahaayeen beelo walaala ah ee wax wada dhisto. Dhanka militariga iyo ciidamadana ayaduna way socotaa shaqadeeda iyo xoreynta. Insha allahu dhowaan ama bil kadib waxaad arki doontaan Jubbaland oo maamul sharci ah wada dhisatay madaxweyne leh, axmed madoobe oo meesha ka baxay ama xabsi aaday ama tarxiil oga maqan dalkan ama cararay oo beegsaday lugihiisa. Intaas ayaad arki doontaan insha allah.